calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabtiga ah qodobada xasaasiga ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mid uu musharaxiinta mucaaradka u shaaciyay in dambiile qaran uu yahay madaxweynihii xilka ka dhamaaday farmaajo isla markaasina marnaba uusan doorasho qaban karin kana qaybgali karin banaanbaxayaashana ay sii socod doonaan afka ayay soo furteen war saxaafadeed ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xasaradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada muqdisho iyo sidoo kale dibadbaxayaashii shalay laga joojiyey ama laga hor istaagay qoraalkan ayaa waxaa ugu horreyn lagu sheegay in golahu uu cambaaraynayo waxa ay ugu yeedheen gabood fal wuxuushnimo ahay oo ay ku dhaqaaqday dowladda soomaaliya musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda inay sifo sharci darro ahi ku weerartay xubno ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ku joojisay dibadbaxayaashii shacabka ahaa sidoo kale golaha ayaa eedda koobaad dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo ayagoo shaaca ka qaaday in dembi fool xun ay tahay in ciidanka qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ahay golaha ayaa intaasi ku sii daray in farmaajo uu yahay dembiile qaran sidaas awgeedna uusan ka qaybgeli karin xal u helidda arrimaha kala guurka ahi iyo doorashooyinka dalka golahu wuxuu u arkaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in uu yahay dembiile qaran uusan sinaba qayb uga noqon karin xal u helidda siyaasadda galaguurka ahi loona diido in uu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka ahi ayaa lagu yidhi qoraalkani ugu dambeyntii waxa ay musharaxiinta mucaaradka ku goodiyeen inay wadi doonaan dibadbaxayaasha ka dhanka ahi dowladda soomaaliya ee magaalada muqdisho isla markaasina marnaba ay joojin doonin si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu naxday filla soomaaliya beesha caalamka oo garab siinayso madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday lama oga waxyaabaha kale ay qaadi doonaan hase ahaatee warar kala duwan ayaa ka soo baxayo abaabulo nooc kale ah ayaa soo socdo fadlan wararkayna xiga soo booqo oo daawo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada muqdisho iyo cabsi weli jirta waxaa maanta degan xaaladda magaalada muqdisho oo shalay ka dhaceen rabshado iyo rasaaseyn dhex martay ciidamo kala daabacsan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya xaaladda muqdisho ayaana saaka u muuqata mid wax badan ka duwan sida ay ahayd shalay oo jimco ahay waxaa inta badan saakay dib loo furay waddooyinka muhiimka ahi ee shalay la xiray iyadoo ganacsiyada iyo goobaha waxbarashada ay saakay furnaayeen waddooyinka qaar ayaa weli lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo ammaanka sugaya mana jiro wax culays ahi oo ciidamada kala kulmayaan shacabka isticmaalaya waddooyinka ay joogaan magaalada muqdisho gaar ahaan laamiga maka almukarama ayaa shalay bandow iskiis ahi ka jiray waxaana dadka iyo gaadiidkaba shalay loo diidayay inay maraan waddooyinkaasi oo ciidamo aad u fara badan ay dhoobnaayeen shacabka magaalada muqdisho ayaa aad uga walaacsan iska hor imaadyadii dhacay waxa ayna weli dareen cabsi leh ka muujinayaan abaabulka ay wadaan dhinacyada siyaasadda isaga soo horjeedo midowga musharaxiinta ayaa mar kale u hanjabay in ay sii wadi doonaan bannaanbaxyada looga soo horjeedo taliska farmaajo waxa ayna taasi cabsi badan ku sii beertay dadka degan muqdisho oo nabadda aad u jecel isla markaasina doonaya inay ku noolaadaan magaalada muqdisho dhinaca kale urur goboleedka igad oo warka soo saaray xaaladda dalka iyo rabshadihii ka dhacay magaalada muqdisho urur goboleedka igad ayaa cambaareeyey shaqaaqooyinkii ka dhacay muqdisho iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo kordhayay kuwaasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka qoraal ka soo baxay urur goboleedka igad ayaa waxaa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin rabshadaha ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina ay cambaaraynayaan gebi ahaantoodba sidoo kale dalalka igad ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan sidii dhinacyada siyaasa sadeed iyo saamilayda ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda ka taagan dalka warkan ka soo baxay urur goboleedka igad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka taasi oo sababtay in uu gacan ka hadal dhex maro ciidamo kala daabacsan musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk soomaaliya oo gebi ahaanba ku soo duushay ciidamadii halkaasi ammaankooda sugayay lama oga tallaabada ay qaadi doonaan sheikh shariif sheikh axmed iyo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo si bareer ahi galdar loogu xabadeeyey hoteelkii ay deganaayeen isla markaasina iminka ka guuray oo degay hooygoodii ay caadiga u deganaayeen lama oga hadalka ka soo yeeri doono shaqsi ahaantooda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya axmed madoobe farmaajo wuxuu muqdisho ka bilaabay arrin uu hore u sameeyey
sidoo kale xilibaan cusub leh oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo oo xilligiisa dhamaaday isla markaasina sheegay inuu filada Soomaaliya ka soo baxayo mudaharaad hadii uu baaji hadii kalaba waa qasab inuu filada Soomaaliya ka soo baxa dowlad goboleedka Jubaland ayaa warka soo saartay falkii u dambeeyay ee ciidamada dawladda ka geysteen magaalada Muqdisho kuwaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh Jubaland ayaa ugu horreyntii ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday rabshadihi ka dhacay Muqdisho kadib markii ciidamada dawladda ay rasaas ku fureen banaan baxayaal ay hoggaaminayeen midowga musharaxiinta mucaaradka waxay si adag uga hadashay arrintaasi iyada oo nasiib darro ku tilmaantay in madaxda dawladda ee waqtigoodu dhamaaday ay ciidamadu adeegsanayaan waxyeelada shacabka kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada al-shabaab isla markaasina duleedka magaalada Muqdisho ay shabaabka dhooban yihiin dawladda Jubaland waxay nasiib darro u aragtaa in ciidamada dalka ee loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga umadda Soomaaliyeed sida al-shabaab loo isticmaalay in lagu waxyeelayo shacabka Soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn isla markaasina lagu weeraro mas-uuliyiintii ka tirsaneed saamilayda siyaasadda ee dalka ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay madaxtooyada Jubaland isla markaasina la sheegay in ciidankii loo adeegsanaya raggii madaxtooyada hore u maamuli jiray siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda sidoo kale waxay tallaabooyinka qalafsan ee dowladdu aragtay Jubaland mid xagal daacinaysa cadaaladda loogu jiro xalka gaarista xasaradaha siyaasadeed ee dalka iyo ismari waaga doorashooyinka sida lagu yiri qoraalka dowladda Jubaland waxay nasiib darro u aragtaa dowladda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday iyadoo awoodi kartay in ay ka shaqeyso sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa kala duwanaanshaha afkaaraha inay qaadaan tallaabooyin gurracan oo ay ciidankii dalka u isticmaalaan si ka baxsan sharciga si lamid ahay sidii ay ka sameeyeen gobolka Gedo ugu dambeyntii waxay maamulka Jubaland ugu baaqeen madaxda dowladda oo xilligeedu dhammaaday ilaalinta dastuurka iyo ka shaqeynta isfaham guud oo la xiriira arrimaha la isku hayo iyo weliba xoojinta amniga si kastaba ha ahaatee Jubaland ayaa gabi ahaanba nasiib darro ku tilmaamtay in midowga musharaxiinta mucaaradka xabad lagu hubiyo dhinaca kale musharax cusub leh farmaajo ha ka soo baxo fila Soomaaliya xildhibaan Cabdiqaadir cusub leh Cali oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed ahna musharax ayaa waxa uu weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisii ka dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo mar uu taageerayaashiisa la hadlayay ilays ayuu musharax madaxweyne cusub la u sheegay xilli ay bannaanbax ka dhigayeen degmada Cabdicasiis in bannaanbaxooda ay sii wadi doonaan isla markaasina tan iyo inta uu fila Soomaaliya ka soo baxayo farmaajo waxa uu cod dheer ku sheegay in farmaajo u jeedinayaan in fila Soomaaliya ka soo baxo oo aan la joojin doonin dibadbaxa inta uu kali talisnimo ku dhaqmayo isla markaasina bannaanbixii koowaad ee jimcaha haddii uu joojiyo marnaba aan la joojin doonin hase ahaatee waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu filada ka soo bixi doono qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga ELS ayaa dhankooda ku biiriyay in aysan raali ka noqon doonin kali taliye ay ku sheegeen farmaajo uu sii xukumo dalka isagoo xilli shaqeedka xafiiskiisa gabi ahaanba uu idlaaday iminka wuxuu isku darsaday inuu dadka caburiyo kali talisnimo waqtigii waa uu ka dhacay farmaajo iminka sharci darro ku fadhiya kursiga ayaa sidani xasuuq ah sameynaya bal haddii loo cusboonaysiiyo 4 sano muxuu samayn doonaa gabi ahaanba madaxdii asi ka horreysa waa uu xasuuqi doonaa ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale turkish airline ethiopia airline iyo diyaarado kale oo joojiyay duulimaadyadii muqdisho shirkadda duulimaadyada turkish airline ayaa gabi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay isugu kala gooshi jirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho markii ciidamada dawladda ay weerareen musharaxiinta iyo shacab dibadbaxayay qoraal ka soo baxay xafiiska shirkadda Turkish Airline oo ay heshay ayaa lagu sheegay in uu baaqday duulimaadyadii diyaaradeed ee magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul iyadoo lagu wargeliyay dhammaan rakaabka in la hakiyay duulimaadkaasi ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo joojiyay duulimaadka oo maanta Sabti ay bixi lahaa diyaaradaha shirkadda ay ku tegi lahaayeen Istanbul sidoo kale ma cadda in duulimaadyada kale ee xiga inay hakin doonaan wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha Ethiopia Airlines iyo Uganda Airlines ay joojiyeen duulimaadyadii oo maanta Sabti ah ay ku imaan lahaayeen Muqdisho mana cadda go'aankooda maalmaha xiga xaaladda caasimadda ayaa shalay kacsaneed hase ahaatee subaxani oo Sabti ay jawigu waa uu degan yahay lamana oga mucaaradka waxa ay qorsheyn doonaan hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay saqdiya dhexa wadooyinka furtay isla markaasina wax shacab ahi oo lugaynaya ayaa gabi ahaanba la waayay calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid